سياسيينتا ayaa wana ku dhaqan magaalada Buurama ayaa maanta siyaabo kala duwan uga hadlay waxana ay meel adag iska taageen xariga loo geystay kooxda xidigaha geeska ee iyagu lagu xiray maalintii shalay tahay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa siyaasiyintan iyo abwaanadan ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Soomaaliland waxana ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay xukuumadu xurriyadoodii ugu soo celiso kooxdan xidigaha geeska ee ku xidhan magaalada Hargeysa barnaamijka xidigaha geeska ee xarigga sharci darrada ee xukuumadda ku siiray kula kacday ayaa halka kaga hadlaya. Waxa weeye barnaamijku waa barnaamij magacu ku suntay yahay xidigaha geeska Afrika. Waxayna ku heesaan waa af Soomaali iyo dhaqan Soomaaliyeed. Sidaa darteed, waxa Soomaaliland ama xukuumadda ceeb ku ah in barnaaninta oo geyiga Soomaalidu joogto tagay sida ay qaybaha kale bulshaduba xiriirku naga dhexeeyaba ay u tagaan gobollo ka mid ah geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Jibuuti, walaa kow maaha inay ka baxaan Soomaaliland oo ay tagaan meel kale. Marka qofka fanaanka horta xuduud ma leh, qofka fanaanka qabiil ma somatan qabashada la qabtay shalayto ragga xidigaha geeska iyo hablahaasba run ahaantii waxay anigu arkaa uu dee moogtay arrin xamar baa tigteen baa lagu qabtay dadka. Haddayna markaasi wax dhibaato aanay u lahayn Soomaaliland oo aanay u yeelan oo inay halkaasi heesan lid ku ah Soomaaliland aanay moogtay aanay u yeelin dee xariga la xalay waa khalad balle. Sax. Soomaaliland. Sax. Marka waxaan leeyahay dumuudka Soomaaliland arrinkooga si wanaagsan ha looga fikiro, hana la iska sii daayo abwaaninta aadaana fanaaninta axda. Waayo waa inaba yaroo dhalinyara, waa digniin baaba la siin karaa, waxba loo sheegi karaa. Markaas arrin saxa in fanaaniinta xorriyadooda loo soo celiyo, arrinta cirka la geeyana dhulka la dhigo, fanaaniintu siyaasadda ma galaan, dowladana lama shiraan, waa shicib waxa u heesaani. Marka waxaan codsanaynaa horta fanaaniinta in la sii daayo. Waxaan ku darayaa in yaroo shaqada ay qabtaan fanaanku ah. Fanaanku siyaasi ma aha kursiga dadka kala fogeeya, fidneeya ujeeddadiisa, qabyaaladda fooladaysi, faqriga sababtayna haysta, ma rabo ku fadhiisigiisa. Fanaanku siyaasi ma aha markuu fadqalaanqal joogo wuxuu gudbiyaa fariimo colaadu fudayd ku keentay xidhaaya fallaadheeda. Axmed Diriye Ciltre, telefishanka iyo idaacadda SBC magaalada Buurama.